iyadoo ay hubaaltaa in adeegyada caafimaad iyo waxbarasho ee bulshada leedahay ay aasaas u yihiin horumarka ay bulshada higsanayso ayaa deegaanka tiro badan oo gobolka awdal ah waxa ay kaabayaashaasi ku sugan yihiin xaalad laga dayrinayo deegaanka Cali Xayid oo dhawaan booqday telefishinka Horn Cable TV ayaa kamid ah goobaha sida ballaaran cabashada looga muujiyay kaabayaasha caafimaadka iyo waxbarashada waxana haweenka ku dhaqan deegaankaas oo ka deerinaya xaaladda caafimaadku ay tilmaamay in MCHK deegaankaasi uu maanta yahay mid qalfoof ahaan u taagan balse aan qaban adeegyada caafimaad ee kale ee loo baahnaa ma hayno wax caafimaad halkan waxa ka dhisan MGH habad kaliina lagama helo wax gargaar ma hayno تي إلى هم برهيناتو آدمي مهاي. هدي إيه بيدن كده دكتور كهل كهل أقول بس هاي. يا دواين بقى اللي يدين دقيلة راو هل كنين جرع أنا. هقع عافمات كنا. حبت كنين جرع هو الدواء كم هم. عافمات كوارو بهن. مرة خي ساي سوال بوا حوال بوا رخو بهن. من إلى هاي بنا خو باهت ترى. يعني بلا أدنى باهت هذا. مرة ما يكره. dhinaca waxbarashada ayaa sidaas oo kale deegaanka Cali Xayid laga deeriyay waxana ay hal door ka deegaankaasi tilmaameen in silsiladii waxbarasho ee taxnayd ee mustaqbalka u ahayd caruurta tirada badan ee ku dhaqan deegaankaasi ay tahay mid kala dhantaalan gaar ahaan dhinacyada fasallo wax lagu dhigto iyo macalimiinta waxaan joognaa imika waa iskuulka hoose dhexe Cali Xayid waxaana dhigata 8 fasallo arday ah waa la istuul saaraa waxa dhiga 6 macalin halka waxa ka dareemi kartaa inay macallimiintii maqan tahay qayb dugsigii dhexe laba galaas baa noo dhisan oo shanaad iyo lixaad waxaa maqan labadii galaas ee kale ee toddobaad iyo siddeedaad haba yaraatee ma hayo cali loo qalan jabiye la nooma keena macallin wax dhigo oo hanuuniyaa weli ma hayno wakaas ciyaalkay wayna tagaan buug iyo qalin bay qaataan baa iyo tacna ma garanayaan shantaas sanana way dhigtaa waxaan doonaynaa inay horumar noo yeeshaan inay horkac noo yeeshaan inay ma garanaysaayay سفيعان نو قعان قبطان إنا سفيعان برشادة نو ديغان عبدالعلي يوسف بورما